kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta magacaabay taliyaal cusub oo ka mid noqon doona taliyaasha ciidamada qalabka sida ee soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa guddoonka baarlamaanka u gudbiyey maanta mooshin ku saabsan matalaadda xubnaha uu ka helayo maamulka gobolka banaadir xildhibaanada aqalka sare ee soo socda guddoomiyaha aqalka sare qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in been abuur lagu sameeyey sida uu yidhi xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka bangiga adduunka ayaa ugu deeqay soomaaliya lacag gaaraysa 55 milyan oo dollar taasoo loogu talagalay in lagu kabo miisaaniyadda waddanka qaybihii isboortiga iyo ganacsiga ayaa sidoo kale aad warkeenna ku daawan doontaan iyadoo qaybta dambe ee warkan aan idinkugu soo gudbin doonno dhakhtarka ugu naxariista badan dalalka carabta iyo kuwa islaamka ayaa la soo saaray waxaana arrintaasi ku guulaystay dhakhtar u dhashay waddankaasi yeman tolow muxuu dhakhtarkaasi ku kasbaday in uu arrintani guusheeda soo gaaro haddaba qaybta dambe ee warka ayaan ku faahfaahin doonnaa warbixintaasi balse wararkaas iyo kuwo kale intaynaan u gudbin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa hadda hantideenii halkeedii la helayo horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hanuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa hohey iyo ciil ha igelin iyadaa howlkaroo laysku hallayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh hantidaad ku dirtaa habsan iyo haba uma leh hawsheedana waa online horyaal baa la yidhaa horyaal online hindiseheedu wuu sarreeyaa u dhiibo ka qaado ku aamin abidka kalsooni weeyaan loo bogo horyaal online hadafkeennu waa degdegsiima daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto horumar weeyaan la helay horyaal online haddaba wixii faahfaahnintaasi dheer fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada aan kaga muuqda si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah furay adeega jeb oo garaa xidig 810 afargees kadibna geli biinka cusub si aad lacag ugu dirto jeb adigoo isticmaalaya EVC Plus garaa xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees adeega jeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaa xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees xirmooyinka adeega qanciye halka dollar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB halka $10 aad ku heli doonto 24 GB madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa magacaabay taliyaal cusub oo ka mid noqon doona taliyaasha ciidamada qalabka sida ee soomaaliya wariyeena kafeeya daahir ayaa warkan magaalada muqdisho nooga soo dirtay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa wareegtoon soo saaray ku magacaabay taliyaasha ciidanka lugta xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka badda iyadoo labada taliye xilalkaasi loo kala wareejiyey madaxweynaha ayaa u magacaabay sareeye guuta cabdixamiid maxamed dirir oo horey u ahaa taliyaha ciidanka lugta ciidanka xoogga dalka inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka badda waxaa isla wareegta kale lagu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeye guuto cabaas aamiin cali oo isagana horey u ahaa taliyaha ciidanka badda isbedeladan ayaa ku soo aaday xilli uu muddo xileedka madaxweyne farmaajo uu ka harsan yahay 8 bilood waxaana muddooyinkan la hadalhayay isbedelo lagu sameynayo taliyayaasha ugu dambeyn madaxweyne farmaajo ayaa taliyaasha xilalka u kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo gudashadooda iyo inay yihiin saraakiil sii xoojinaya kaalintooda ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka waxa uuna u rajeeyey inuu aabe u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ee horyaalla guddoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya ayaa war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in been abuur lagu sameeyey xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka
هدبا وريينا شكري عمر يوسف أي أفافاين توركن مقالة مقدشو نوغا صدرتي قدوميها عقل كسر عبد حاشا عبد الله أي شاقة إن بين عبور لغو سميي حيراركي دمستيرك شرعي قدورو شوينك قدقة ودي شركة أهي لبضا عقل أي سود ياريين إسلامار كان ميد آن هين لهو تميد هب والاكسان أو أي كل شاقيان هي أدها دقالها دونك أو غوري بنكيها دونك مستر بيلا ايا شاين لعاكتان اي كرد حيس الدولد دا فدرال كي مامل قبل ايدي دا حكومة دا صوماليا ايا سدح دي السنة ايودن بيسي ايا الله شاقي ان اي بوحسي هقا جنتا هنان كمامل كماليا دا عينا يكم وتيستين اي بوحسي شروضه دين عفينتا او هاتان مريا مرحلة ده ايودن بيي عبدالله يفارح نوري ريسو ورالكا تلفشن كا صوماليا كابر تيبي مقال لدا مقدشو garyaqaan guuleed oo kamida garyaqaanada Soomaaliland ayaa waxa uu faahfaahiyay erayga isdhexgal iyo sharciga Soomaaliland waxa uu ka qabo hadaba su'aalahaas iyo su'aalo kale waxa weydiiyay wariyeena Faisal FIFA warbixintan ayuuna magaalada Hargeysa nooga soo diray bartamihii bishan Juun waxa magaalada caasimadda Djibouti si rasmi ah uga furmay shirka wada hadalka u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya kaas oo xilligan ay marti gelisay dawladda Djibouti hadaba wada hadalkan bilaabmay iyo sidoo kale qodobada hor dhacay soo baxay maxaa dhinacyada kala duwan ee kulmay dan ah ee ugu jirta su'aashan waxaan weydiiyay gariiqan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac oo kamid ah gariiqanada ka hawlgala magaalada caasimadda Hargeysa si dhowna ula socday heshiiska bilowgiisa iyo wada hadalada bismillaahir rahmaan rahiim horta wada hadaladan waxay socdeen muddo dheer bilowgoodii hore 2012 kii soo bilaabmeen laakiin inta madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne Muuse Bihi maadaan wax wada hadal may dhicin adduunyadan waxay xiisaynaysaa labada hadal labada dhinac isugu keento marka kuwa saameyn weyn oo xagga dibadda kaga timid baa keenay in labada dhinac isu yimaadaan ma labaadkana dhinac waliba wuxuu doonayaa inuu faa'iido gudaha ka gaaro oo daaqiya internala si uu guulo uga soo gaaro dawladda Soomaaliya waxay ku soo dhawday xilli doorasho oo wax doonaysa inay taa guulo ka muujiso inay arrimaha Soomaaliland wax ka qabaniso dawladda Soomaaliland laftigeedu madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu waxyaabaha mucaaradadka mabuuqa gudaha kaga jira ee uu ku daboolo xagga deeqahana uu faa'iidooyin uga heli karo marka laga yimaado in labada dhinacba arrimaha masiiriga iyo ujeedooyin kala duwan kale yihiin adigu ku dambeysay gariiqan waxa baraha bulshada aad loogu falanqeynayay erayga isdhexgal oo badanaa Soomaaliland shacbigeedu ay ka biyadeysanayaan in xukuumadda heshiiska qayb ka noqoto in bal ereygan sharaxaad naga sii sidoo dhigan yahay isdhexgalku ama engagement kelmadda af Ingiriis ugu qorantay waxa weeye inay dhinacyadu wax wadaagi karaan ay ka mid yihiin xagga dhaqanka ka mid yihiin xagga ciyaaraha kubadii wada ciyaari karaan dadka dhaqanku isu iman karo aqoonyahanku isu iman karo jaamacado event is wada qaban karaan jaamacad xamar ku taala Hargeysa ku qaban kartaa ama buuca ama buurama tu kale xagga tii karto dadka dhaqanka iyo fanaaniinta iyo abwaanadu isu socon karaan hoggaamiye dhaqameedku isu socon karo marka ummad ballaaran oo kala xirxinay oo marka hore arrimaha siyaasadeed kala joojinayeen baa hadda isku dhex milmi karay ciddii kulka xamar ka timaaday magaciisa Soomaaliya sidata oo ciddii halka joogtay engagement la sameynaysa wax la wadaagaysa shirarkii baa labada dhinac iska dhexmaraya marka waxa isdhexgalku waxa weeyaan waa arrin ballaaran oo diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed oo bulsho kale la wadaagto ayaa la yiraahdaa kulka isdhexgal baa socda sharciga Soomaaliland u yaala iyo baarlamaanka kasoo gudbay ee wadahadalada marka laga soo bilaabo Soomaaliland la koobi sagaashankii muxuu ka onanayaa arrintan isdhexgalka Soomaaliland la kulan sagaal boqol koob iyo sagaashan kii ka maagaysay in bulshooyinku arrimaha iska dhexgalaan xagga dadka isku socodka dadka iyo ganacsigu mar walba uu jiro taa cidina iska hor taagno diyaarada isaga goosha laakiin in arrimaha iska dhexgalaan engagement ka wada sameyn karaan ama dhaqanka ama waxbarashada ama ciyaaruhu way diidanayd waxaan u arkay inay wax yeelo geysan karto muuqaf guud ahaan go'aan istaaga ama kor u qaadi karto dadka midnimada doonaya ama outside ka dunida Soomaaliland u arko ay wax yeelo badan geysan karto adduunku arki karto inay yihiin isla haldal madama isku dhexmilan badan uu imanayo marka la isdhexgalo kulka muuqifkaasi ka yaalay waxa sidoo kale jira qaraar labada golay si u dhin yihiin ay soo saareen inay ku diideen dhacdooyinka caankaasi inay dhacaan iyaguna caqabad muddo dheer ahaa oo sidii xeer loo adeegsan jiray waxa soo dhin marka isku darsid isdhexgalkan oo ogolaanshihiisu ma harin sahlan waa talaabo siyaasadeed ballaaran oo Soomaaliland qaaday oo la mid ah ka qaaday 2012 markay ogolaatay inay wada hadalada ka qayb qaadato taasi waxay wax jibisay dheeray markii la diidanayd kan hadda waxa jabay dheer weyn tarjumaadiisuna hadhow to kuma xirnaan karo cid gaara marka la dadku way isdhexgelayaan wax kasto dhaqan soo dhexgeli kara way ballaaranayaan ciyaaru way ballaaranayaan aqoontu way ballaaranaysaa shirarkii baa soo hogeliyay dhacdooyinkii baa soo hogeliyay eventiska baa soo hogeliyay waxaa soo dhan bay maray marka isbeddel weyn oo Soomaaliland sameysay ayay tani noqonaysaa marka sharciyad ahaan baarlamaankii la horgeeyso waxa muhiim ah in baarlamaankii la horgeeyay heshiiska la galay oo dhan laba sababood oo marka koowaad ah fuuraanta laftigeeda inay dadku arkaan maxaa lagu heshiiyay arrinka horumada quseeyay mar labaadkan hadii jiraan qodobo u baahan in shuruuc wax laga bedelo si baarlamaanka kulka shuruuc uga bedeli karo loo ogolaan karo waayo negotiation kii wada hadalka dawladdu uu ogol yahay sharciga waayo laanta fulinta laakiin wixii isbeddel keenaya
وما قارنا قونا يأكل كلام تفرين توه حلو ذاك يسا حرجين تلو ذاك يسا استراد بضروري كتاه يجيس كل صحيح ولا ما يسترن إن قلها يا شلا صهر ديو كنو أجنو نك وضح هذا الصومال إن الصومال يجيبوتي كفر ماي سيد كوب لابن ورمرتيات كنسك صادبنا أيام يتبقى ضبضي سوا بحيان ما حد سونا كارته نك شرعية ما حك خلدان واحد مدائن إن هشيس كان قابك الله صادق ورمرتيات كوب ويهاي مد عرف يجلي يقينك كدوان لباس وبابض ومرك كوباد ورمرتيات ده وحلا صوص عري كري عادين الله صوص عري إسلام مرك ساشر كودا مال او صحافيس كي شركو سودا مال تانا وحلا صوص عري اف شن دراروت كدي مرك شركو دا مال تاسوات كوباد يعني هين وحور لو اركي جيري طلبات وحي هيد وحا عادي هيد عرف عالمي جينا بي ديغال كلي بعد ادونكا كدنبي ديشدا سنو عاسو كلا مرك لا غلو ان لا شاعيو لا اركو سياني سر يقرسدو نقن مرك تاسمي حكيني سيش ان لا ارك هذا الشيء كله قريب وحيه ورتيات كل سو ساري تفسير ركل دوني دنا يدك بحناية ورمتيات كل فتيجي سبع من لوجو سميك يهري دول سمالك مركي قاعد يسحب عليك بدل كان سمال لان غضب قارك ذو حلاد يسحمة وحا واحد أبوري تهم يشك يا أبوري تهم كي يشك يا واحد لقاب يحكي رمك مركي الشيء كله سحب حلف تيجي سميك كله صوص عار كل كده دولت تحصل لوجو بعيا إن لا رحلة أفيسر محمد آدم فيسر فيفا تي في قسم على كيبل أرجيسة مسؤولين تأور محلية أو لوجو مجابو قافو ayaa waxa ay fureen tababar ku saabsan barashada qaabka loola macaamilo dadka dhibaatadu ay ka haysato dhinaca dhimirka hadaba warbixin ku saabsan arintaasii waxaa noo soo diray wariyaheena Faisal FIFA aqoon suudaan si goon socon doona mudalla baxishaysa markana gaasimkiisa sidoo kale isku dubaridkiisa waxa mid horeban masuuliyiinta sidoo kale madaxda ay adab maxalliga gaafo oo kamid ah ayda maxalliga si aad ugu dhaqdhaqaaqa kubcinta sidoo kale garabsiinta dadka danyarta tabaleysan ee ku sugan qaybo badan oo kamid ah deegaanada Soomaaliland oo xilligana kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland isla markaana gacan dheeriyo dhaqaale keelaysa ay adab BSR ee fadhigeedu yahay wadanka Finland ayaa xil roosaanka si rasmi ah u furmay halkan waa mid kamid ah hoolka ka bilaabsan hotelka Mamus ee magaalada Hargeysa toobar kan way ka qayb geleen dhakhaatiir iyo sidoo kale kalkaaliyaal caafimaad oo ka kala socda isbitaalo iyo sidoo kale qayb ka mid ah xanaanooyinka ku yaala gudaha Hargeysa ahna mid u jeedadeysa ku qotanto barashada qaabka ugu haboon ee loola dhaqmo dadka dhimirka wax ka qaba xilliga la siinayo kaalmo caafimaad ay waxa bilow goorba halkaas ka hadlay markana sharaxaad gaar ah ka bixiyo ujeedada ay ka leeyihiin qabashada kulankan Axmed Cabdi Muuse waa madaxa mashruucyada hay'adda Gaafo toobar laba cisha oo la doonayo in aqoonta kor loogu qaado shaqaalaha caafimaadka ee ka qayb ka hawlgala xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka si ay adeeg ugu qabtaan dadka maskaxda ka xanuunsanaya oo ay kor ugu qaadaan tayadii adeega caafimaadka dhimirka in laga helo xanuunada maskaxda adeegoodii xanaanooyinka oo kor loogu qaado adeeg bixintii xanuunada maskaxda oo markii hore aan kaba jirin xanaanooyinka waayo primary health care-ka waxa loo yaqaan caafimaadka aasaasiga ah iyo caafimaadka maskaxda meel bay isaga soo dhow yihiin waana isku qayb marka waxaan doonaynaa in isdhex galaan oo adeegii halka laga heli karo xanaanooyinka tababarkan markaa wuxuu tayeynayaa aqoontii xirfadeed ee loo lahaa caafimaadka xanuunada maskaxda waa muddo laba cusur halka joogi doono ayaynu qaadanaynaa casharadaas waxaana filayaa inuu ka faa'iideysan doono casharadaas waxa dhankiisa isaguna kulankan si rasmi ah u furay samarahantaan halkaas ay kaga waramay miimada gaarneed ee kulankan ku duugan Dr. Bashir Idris agaasimaha waaxda adeega caafimaadinta ee isbitaalada iyo sidoo kale xanaanooyinka dalka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland waxaanu si aad ah ugu mahadceliyay mas'uuliyiinta adeega gaafo qaybta la taalada iyo xakamaynta xanuunada dhimirka waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay in ay sanadahan dambe ay soo kordhiso dadaalada aynu aqoonta aynu ku dhisayno xanuunada dhimirka maadaama oo wadaaleheena mihirka ama maamulku uu wax ka qabaa ayuu baahan xanuunada badan waxaa muhiima in xarun kasta oo caafimaad ama cisbitaal ha ahaato ama MCH ha ahaato ama clean outpatient ha ahaato inaa qof fiican u yeeshaa waxaan u baahanahay in integration in dadka fuquuq haddii isbitaal gaar loo sameeyo waxay sii xoojinaysaa fuquuqi in meel kasta xarun kasta uu ka heli karayo adeeg caafimaad waydii urka lahayd mararka qaarkood wax ogsoonahay inay dareemi doonto xaalado ama culays miyirkii maa kaliya tama hawaali waxaa ka badan inta niyad jabka waxa ka badan inta qofku culays nafsaani dareemayo waxa ka badan inta qofku aanu heli karin wuxuu doonayaa inuu sheegin karo culayskeeda saartaan waxaan ku waaninayaa si casharada la siinaya
معنا مشي هذا إذا دبوا آخرين معنا مشي هذا إذا فعل أيضا صمينين برتكال أيضا صمينين معنا مشي هذا إذا ندوكوا أيضا وحي أدو بهنتين إذا قنتين الكرسي قاعدين أو الآخرين حنادي إذا تكعد صني الوضع الشو إن تحوق سهرتان إن تكفى ديسان وحي كلا قرش يا الله أما كرلو بسي قاعدي يتلوين إن نوقتك تان وسأردي ولي لتشوك تا وردي كلا إن لشغيني ولي لتشوكان آديات بنتكم هاد عليني هذا البلد مش ميال وحيا لكل ياتينا ونديم موجنو إنه هرنت الأروي انتهي توبرك هالسنة وصيف عنه هرنك فيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في جاسومالي كيبل أرجيسا مملكة شركة كوكاكولا فرع كليهين مجلة تشيكتشيكا أيال شيغي إني ديق غارسيين قار كمدا قويسس يو معلمين وريهنا مجلة تشيكتشيكا جامع أكون أيا وركر نوصو دري waxaa hakad wali ku jira goobaha waxbarashada Ethiopia xaaladda COVID-19 dartiis bandowga kasoko waxaa shaqo la'aan muddo dhowr bilood ah ay soo wajahday barayaashii wax ka dhigay qaybaha kala duwan ee dugsiyada malcaamadaha quraanka kariimka iyo madaristi kalaba iyadoo taasi laga duulayo ayaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawlad deegaanka Soomaalida iyo shirkada cabitaanada fudud ee Coca-Cola wada jir u gaarsiyeen deeq ay ugu talagaleen macallimiinta ugu yaraan 400 oo macallimiin iyo qoysaskooda laga soo kala xulay xaafadaha jigjiga munaasabadani ay deeqda ku bixinayeen Coca-Cola iyo wasaaradda ganacsiga dawlad deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya waxay goobjoog ka ahaa madasha ay macallimiinta lagu gudoonsiinayay wasiirka ka socda xukuumadda dawlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya xafiiska madaxweynaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha DDS ku xigeenka shaqada hay'adda culumada Islaamka ee deegaanka iyo masuuliyiin ka socday shirkadda Coca-Cola waxaa hadal ka kooban oo dhiirigelin iyo wacyigelin isugu jira ka kala jeediyay madashii wasiirada dawlad deegaanka Soomaalida aan maanta halkan awmo naga soo gaadhay warshada Coca-Cola ha bariga Ethiopia raashimadaasi isugu jira bariis iyo daqiiq iyo Coca-Cola ama Sprite iyo litir sanitizer oo aan uga faa'iideynayno dadkii uu saameynta ku yeeshay noloshoodii cudurkan COVID-19 ka ama corona la yiraahdo maadaama oo saameyn dhaqaale oo baaxad leh ku yeeshay hukoomadu dadaalkay ugu jirto yareynta saameyntaasi waxa ka ka ah dadkii nolol maalmeedkooda ay ku xidhnayd midalan ba macallimiintan dugsi quraanka oo kale maadaama oo dugsi quraanada dhan la xiray in wax kale oo isku sii yarada baraan laga caawiyo waxaanu qaadanay 400 qoys oo kamid ayagii in la siiyo maanta raashinkan oo kambanigu noogu deeqay xukuumadda waxay dadaal ballaaran ugu jirtaa sidii ay u yareyn lahayd saameynta uu leeyahay koronuhu dadkana loo caawinaa ilaa hadda dad badan oo baahan oo deegaanka mid la soo caawiyay waa qayb kamid oo bikoonay yihiin ganacsada iyo xukuumadu dadaal badan ugu jirtaa kamid jirtaa oo xukuumadu ay lacag badan ka ururtay oo dadka danyarta iyo macallimiinta ba qaar kamid la siinayo waxaan rajaynayna kambaniyada kale ee deegaanka ka howlgala iyo ganacsada deegaankaba in ay maanta ay ku daydaan horumarkan waa ka waabilow koobaad walaalahoodna inay caawiyaan inay qayb ka noqdaan caawinta walaalahooda uu sameeyay koronahu sameeyay haday tahay macallimiin qoran haday tahay dad kale oo danyara haday tahay dad disabled oo aan awoodi karin inay shaqeystaan intaba marka aad wax bixiso ayuu ilaahay wax ku kordhinayaa waxaan loogu jiro ka jawaabida xanuunka COVID-19 in saameyntiisa la yareeyo dadaaladii bay kamid yihiin ee shirkadan kaga qayb qaadanaysay sidii loo yareyn lahaa dhibaatadiisa dhinaca kale waxaan ku boorinaynaa shirkadaha kale iyo kambaniyada kale maalqabeenada hay'adaha samafalka iyo cid kastaba sidii mas-uuliyiinta hore iyo xafiisyada hore ay sheegeen in ay ku deeqaan ama ay caawiyaan dadka walaalahooda ee macnihii tabaalaysan dad badan oo tabaalaysan baa jira dad badan oo cudurka macnihii xanuunka saameeyay baa jira oo dhaqaale yaraan lahaa baa jira qaar baahiyo gaar qaba baa jira qaar cudur la nool baa jira dad waayeel oo cid ay u ciirsanayaan jira si guud marka dhibaatadan COVID-19 ku sababay in laga wada jawaabo oo maalqabeenada iyo dadka samafalkuba ay ka wada jawaabaan ayaan bulshada ugu baaqaynaa sidoo kale wakiilka Coca-Cola ee deeqdani soo gaarsiiyay macallimiinta iyo gudoomiyaha majmaca Islaamka ee deegaanka ayaa iyaguna hadlay. Samee Ahmedina Ali Ibalal ya Misraq Ethiopia ya shiyaaj alaafi nay ya Coca-Cola ማለት ነው. Coca-Cola ላለፉት 60 ዓመታቶች በኢትዮጵያ እንደቆየ ይታወቃል. በምስራቅ ኢትዮጵያም እንደዛው ረጅም እድሜ ያስቆጠረ ነው.
magacaygu waa Axmeddin Cali, madaxa shirkadda Coca-Cola ee bariga Ethiopia. Shirkaddu waa shirkad facweyn oo in ka badan 60 sano ka jirtay Ethiopia, sidoo kale waqti dheer ka howlgalaysay gobolada bariga Ethiopia. Waxaan maanta ka bixinaynaa deeq kala duwan jigjiga oo nagu talagalnay dadkii shaqo la'aanta u dhigay COVID-19 ee macallimiinta iyo qoysaskooda isugu jira. Innagoo ka duuleyna baahiyaha qoysaskani, ayaan isla meel dhignay inaan soo gaarsiino deeqdani. Waxaana shirkaddu ay u qaybisay ugu yaraan 400 macallimiin iyo qoysaskooda. Waxaan soo gaarsiinay raashin isugu jira noocyo kala duwan qoysaskani iyo sidoo kale agabyo kale. የምግብ አይነቶች ማህበረሰቡ የሚጠቀምባቸውን የምግብ አይነቶች አቀረበናል እንዲሁም የጽዳት እቃዎች አሃ ወማንታ መሃን ኮይራ ሀዳየ ኦከሮኑ ሳሜይ ማርካ ወሃን ለነሃይ አድባን ኦጉ መሐድዐሊነና ታስ ዋታ ምደከለ ዋዳረክታን ራሽንከ ስቶል ሳራን ኦ ደቂቅ ወበሪስ ወሸራብ አዩ ሰሊድ እንታሱ ከኮበን ይሃይ ዋና 400 ኦቆይስ 400 ኦቆይስ ባቆይስኪ ባንታ ስቶል ሳራን አያ ለሲነያ ማርካ wax ilaahay loogu mahadiyo alxamdulillaah aad baan soo dhaweeyneena aadna waan ugu mahadcelineyna shirkadana runtii waan mahadcelineyna boqolki boqol aad bay u mahadsan tahay ugu dambeyn waa kuwana mid iyo laba kamida macallimiintii gudoontay deeqda oo iyaguna noo warramay tan hayna oo dawladda baaq dheer iyo baaq gaaban baan u dirhayna dawladda iyo ganacsatada iyo shakhsiyaadka danaynaya iyo dadka muxsiniinta dal iyo dibad midka ay dooniba ha joogaane inay macallimiinta ilna xariis la ay ku soo eegan oo sida kambanigan uga danqaday baahida macallimiinta ay uga danqadaan oo ganacsatada waliba gaar ahaan ganacsatada dadka ganacsatada ee malqabeenada ee deegaanka u dhashay ee gaar ahaan jooga caasimada deegaanka magaalada Jigjiga inay si naxariis la ay macallimiinta ay il raxmadeed ku dhowraan sida kambaniga maanta uu danqaday ee macallimiinta baahidooda iyo duruftooda uga danqaday inay iyaguna uga danqadaan si kastaba arintan ayaa dhiirigelin u noqonaysa ganacsatada kala duwan ee deegaanka si ay u garab istaagaan macallimiinta muddada dhowrka bilood shaqo la'aanta ku heysa Jigjiga iyo deegaanada kale ee ku xeeran deegaankaba Jaamacu kun Soomaali Cable Jigjiga maamulka degmada Burtinle ayaa xariga ka jiray xarun ganacsi oo laga hirgeliyay deegaankaasi wariyeena Axmed Cabdi Qani ayaa warbixintan warkan waxa uu nooga soo diray deegaanka Burtinle munaasabad xarge looga jiray meheradan caalamiga ah ee geelka Shakafateria oo laga hirgeliyay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka degmada Burtinle Nabadoono wax garad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada mulkiilaha geelka Shakafateria Nabadoon Saciid Maxamed Jaamac ayaa sheegay in ay goobtan ay u fureen in ay bulshadu ku caawiso waqtigoodana ku qaataan qaybna ay ka tahay horumarka degmada Burtinle in halkan waa xarika jar waxaan xarika jareynaa in rag wax yiraahdeen geelgaxshato rag qaar bay Soomaahi in waa meel yar oo marti cafeteria in drink iyo soft food cunto fudud iyo maxaa ku sheegay cabitaan iyo cafeteria aan ugu talagalay inay u baahantahay magaalada khaasatan dhinacan ay u baahantahay markaanu daraasiinay ba waxaan soo baxday inay inta yar u baahantahay intii yareed baan markaa halkan ka furnay in insha Allah khayr iyo barakeena noqonaysa in idinkuna waa ku duceysteen waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay aqbalo ducadeena in anaguna insha Allah waa rajaynaynaa Ilaahayna waa ka baryaynaa in waxaan is leenahay in agab fiican oo bulshadu ay ku qanci doonto iyo shaqaale hufan oo soo dhaweyn leh ayaa laga heli doonaa halkan hadii Alla idmo qaar ka mid ah nabadoonada iyo wax garadka degmada ayaa soo dhaweeyay meheradan cusub ee geelka Shakafateria waxayna uga mahadceliyeen ganacsada nabadoon Saciid Maxamed Jaamac oo hirgeliyay goobtan casriga ah hadii halkan waxaa la yeeyay xaflad xarika jar ah nimba meherad ka furtay Allahu barakeeyaan leena odagu odayaashu ka mid yahay awalan waxaan leenahay ilaahay baa u baryeynaayo isaga qani ah oo gacantiisu weyn tahay allah u barakeey amin inagoo dhana allah inoo barakeeyo oo meherad inoo furantay amin magaalada oo dhana allah u barakeey aad iyo aad buu u mahadsan yahay nin degmada ganacsi ku soo kordhiyay weeye meel qurux badan buu furay waa soo dhaweeyna waana u duceynayna waxaan leenahay meeshii say allah u barakeeyo tii horaba ilaahay shisa khayr qaba allah ka siiyo aad iyo aad buu mahadsan yahay ganacsada geelgaxshe oo noogu yeeray waxa weeye xafladan oo xariga kaga jarayo cafeteria geelgaxshe allah ku barakeeyaan u leenahay
وجنعسي واحد ويكسر سيادي مجاله ده رنتي واحد الأوران كرا دك ماذا بورتين له نبضون سعيد قال قحشة إلهي سبحانه وتعالى مركور وحيسه وبركيه دك ما أهان رنتي واحد لين هاي وحن نقصه كردي وحوي وأن أباهني معنى هذا ما أها دتك هرو دكان كدكان إني قرن وعيني وافتشنت إلى هبا إسكله يوح الله وافتش يضتك وح إلهي سبحانه وتعالى ها ولا الكيو نودون قال قاش إنه وافتشي إنه هوتيل وين عنا نوفره ورنتي آدو بلارنا غيبة بدنك كوبن عاونا وكحشي أو ما أنت عاوا ولا قده فري غيبتي كافيتيريها يا عشرة فضود يا مارك تي رنتي ميل في عن أو أن كفوجين ماشي هرو هوتيل كوكيا لين كطاله كسهر شدة كطاله ورنتي بليع له وقلب يهمين يعصر يحل والبابا لو سو مارك تي قبوس مقالة ماشي وقو قبوة در له ميل هذه هذا غرح بدن رنتي هذه هذا بن إلى هين وقم هاد عرينا إن السجن السجارة وحل لأن هاي وكم هاد سيني رنتي إنه كسر دي كده إنه مال قلي يدق مذا هو هي هاد دق مذا برتين لجامع عبد الرحمن أبشر وحرقة كتر مهردان عصب أيا حصي إن أي قوب تاني أي قيب كتاي هرمركة دق مذا لون بهان يهي قوبهان أو كلا إن لو جسر كرنية مقالة جل قعشة هوتيل عن ريستورانتي عن جل قعشة كافيتيريا عن سوفت درين وعاوا إنه هل كان قيبتي لبعض الكافيتيريا عن سوفت درين كأنه كا هل كان حرقة كجترنا حفلة دان سوفت فود وحلنا إلهي هكوبرك يوم مالك هاجا يوم مسكح هذا وحن لنا هاي إلهي قبتن هكاجا دي قبرك هيسن يا قبه كلامه وحنو مرخاتي كنا هاي كان عصاد الجل قعشة إنه مجال دان كسو كردي بلع إنه كسو كردي كان عصي صار oo la oran karo wuxuu kaga jiraa safka hore ganacsiga caawana inuu halkaan u taaganahay inuu qaybihi kale xariga kaga jirno waxa meeshaan aanu caawu taaganahay waa in degmadiini ay muujisay horumar qof walba waxaan hubnaa oo maal gashay dalkiisa maal gashay degmadiisa inuu ka heli doono hanti badan Ahmed Abdiqani Galami tifiga caalamiga ee Somali Cable magaalada Burtinle dardaaranka ay dhaqaatiirta Soomaaliyeed u jeedinayaan shacabiga arinta ku wajahan sida looga gaashaan lahaa cudurka coronavirus hadaba wariyeena magaalada Muqdisho Cabdiraxiin Ceelawe ayaa wararkii ugu dambeeyay dhaqaatiirta ee ku wajahan cudurka coronavirus noo soo diray Dr. Cali Mucow oo weeso ka horgalay isbitaalkiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in cudurka coronavirus uu dhibaato ku hayo walida dunida inteeda badan waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku dadaalaan caafimaadka oo ay ka feejignaadaan caabuqaasi xaaladda hadda ay marayso COVID-19 ama coronavirus cudurkan wacyigelintiisa lama dhaafi karo lama yareysan karo annaga Soomaali hadaan nahay xoolaha iska madax adagnahay waxaan leedahay waxaan wax u dhacaayo maaha anaga nu wadhic karo Soomaali badan boo laayay eberka dhigay adduunka kala jooga sida Ingiriiska sida Mareykanka sida adduunka aan kala Sweden Norway waa lagu dhamaaday adduunkaas oo dhan Soomaali badan baa ku dhamaatay runtii hadaan idin sheego Soomaali badan runtii Soomaalida kama marana mana ka badbaadayso sidii kuwa kale ugu dhacay ugu dhacaya cudurkan sanadka korba u sheegay mar kastana sheegayo ma yaqaan cadaan ma yaqaan madow ma yaqaan matqaana muslim ma yaqaan gaal ma yaqaan inda yar wax uu yaqaan male cudurkan yar malaha weynin malaha shalay maana daraatan maqlaayay cunug yaro hadda dhashay oo ku dhashay coronavirus hooyadiisa ku daartaa leh marka adduunka qadiyan buu ka joogaa hadda Mareykanka iyo Brazilia horta haba sheeginba aad buu dhameeyay shalay waxa la sheegay konton kun oo qof ayaa kaga dhimatay Brazilia waa meesha ugu badan dadka dhinta ayaga iyo Mareykanka hadda Mareykankana 2 milyan iyo 200 miya 2 milyan 400 baa la sheegayaa oo cudurka qaba laakiin hadda Ilaahay xamdigiis waxaad arkaysaa waxaad u moodaa Soomaalida xogaa hadda inay fahamsan tahay waliba dadkan ma aragtay comfort-ta waxay u egyihiin inay fahmeen Muqdisho hadda waa ayaamahan lagu mahaayo laakiin gobolada lagu hayaa sida Somaliland ama maxaa jiraa Puntland ayaa la sheegayaa Soomaaliland waxa la leeyahay ayuu aad ugu fara badan yahay
hadda weliba waxaan maqlayay ma aragtay inay furfureen meel kasta ay fureen. Dhanka kale, Dr. Cali Muxuu Aweys ayaan weydiiyey waxyaabaha sababa laf xanuunka iyo sida looga hortagi karo. Maxaa jirale rheumatismka, rheumatoid arthritis la yiraahdaa, shan jirkee ku bilaabanaysaa ilaa 80 jirka kugu dhici karaa. Marka rheumatismku waxa waaye kala goysigo ku dhacayaa, waa laablaabmaysaa haddii aan lagaa wax laga qaban. Rheumatismku waa cudur adag, aad iyo aad u adag, sida kuwa kale camal waay. Hadduu cudurkaas kugu dhaco, dawo abadiyan waay. Shan sanadoo jira kugu bilaaban karaa, qandho, xidmaha maaragta kala goysyada xanuunaya. Haddii waxaan laga qabanin, ilmihii waxay bilaabayaan maaragtay inayna socon karin, sidaas inay yidhaahdaan lugti inay ka socon karin, ma ku istaagi karaan. Dhalinyarada saas oo kale labla fiican laablaabmaya haddii aan la garanin, oonan takhtar fiican la helin oo dawo fiican laga helin, lafiyaa laablaabmaya marka waaba dhammaatay. Markaas lafaha mar hadday laabmaan, ka naqasho ma leh. Marka intayna laabmin, laakiin shaqa laga qaban karaa, waa la toosin karaa, waa la dhaqaajin karaa, waa la dhaqdhaqaajinayaa, weliba jimicsina waa la samaynayaa, dawo haddii la siiyo. Ilmaha caadi bay soconayaan, ama dhalinyarada ama dadka waaweynba. Laakiin rheumatoid arthritis wuu ka gedisan yahay osteoarthritis ama arthritis waxa la leeyahay. Midna waa da'buu ku yimaadaa, midna markastuu kugu iman karaa. Dr. Muxuu ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee da'da ah ay ku badan yahay cudurka lafa xanuunka, isagoona sheegay taasi ay sabab u tahay iyadoo dadka Soomaaliyeed aysan ku dadaalin caafimaadka. Horta waxaa jirta mataqaana annaga ummadda aan ka dhalanay Soomaaliya, markay yar yihiin iyo markay da'da dhexda ay marayaan iskuma dadaalaan, isma baaraan, isma fiiriyaan. Kow. Marka labaad, waxay u badan yihiin dad say u shaqaynayeen oo u socdeen, ay u xamaalayeen, ay xamaala ugu jireen, burburay lafihii. Marka waxaa ka maqan calcium vitamin D baa ka maqan, waxaa haya cudur la yiraahdo osteoporosis aa jira oo ka haya, waxaa haya mataqaana cudur la yiraahdo osteoarthritis la yiraahdo oo mataqaana carjawgeeyey jilbaha ama dhabarka ama qoorta ama garbaha, carjawgii baa dhammaanaya. Carjawgaas markuu dhammaado, waxaa keenaya waxa waaye xamaaliga badan iyo shaqada badan. Ugu dambeyntii, Dr. Cali Muxuu Aweys ayaa ka hadlay howlaha caafimaad ee uu ka wado xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho. Horta cismitaalka aniga hadda waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, ilaa bisha toddobaad dhammaadkeed, hadduu Alla idmo, haddii la helo oo ay suurgal noqoto, waan bixi doonaa. Laba bilood aan soo maqnaan doonaa oo soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Marka annaga hadda cismitaalkaan ku sugannahay, ninkii danaynahayana noonoogu imaan karaa, ilaa bisha toddobaad dhammaadkeed waa joognaa, ninkii danaynahay uu noo imaan karaa. Haddii aan dib ugu soo noqon su-aashaada, runtii annaga hadda waxa waaye wax aanan arkin ma jiraan. Xaruur ha dhihin, dumar ha dhihin, lafaha ha dhihin, caloosha ha dhihin, wadnaha ha dhihin, sambab ha dhihin, meel adiga weli maskaxdana ha dhihin. Meel kastaaba runtii waa daba taagannahay, waana mataqaanaa aan waxaan samaynaynaa maaragtay aad iyo aad ummaddii gacantayna Ilaahay dawo ugu daray. Dawo waa la helay, alxamdulillah. Weliba waxaan annaga kaga fiicannahay dadkan kale, sidaa rabtaad wax u sheegan kartaa, waana lagu fahmayaa. Cudurkaagana waa la fahmayaa hadduu Alla idmo. Waxay u baahan tahay keliya in la raadiyo cudurka, hadii la raadiyo waa la helayaa, dawadiisa Ilaah baa dawada. Laakiin annaga waxaanan arkay Cabdiraxiimo ma jirto. Hadda weliba waxaa u badan, aad iyo aad u badan, caloosha dadka ka jiran iyo keliyaha ay kaada haysta ayaa aad iyo aad u fara badan, iyo dadka lafaha. Lafaha dadka laga hayana ma yara. Qaar ka mid ah fanaaniinta Somaliland ayaa la sheegay in laga sii daayay xabsi ay ku xirnaayeen. Haddaba wariyeena Khalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray. Muddooyinkii ugu dambeeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa waxaa ku xidhnaa fanaaniinta kala ah Barwaaqo Qalanje iyo sidoo kale Xamda Qaali, hase yeeshee maanta ayay dib xorriyadeeda u heleen. Magaalada Hargeysa ayay qaar ka mid ah warbaahinta kula hadleen, waxaanay ka mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay siidaynta xadhigooda. Ilaahay baa mahadale maanta xorriyadeedi noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada ugu horeeya mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha iyaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay. Mucaarid iyo muxaafidba waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family dhammaan intii ka howlgashay
socodkayga sii deynta waxaan u leenahay waa mahadsantihiin marka xigta waxaan mahadcelinaynaa faamilkayaga oona garab taagnaa asxaabta oona garab taagnayd saxaafadda oo naga maqnayn dad waxa jira faafiyey waxaa lagu xidhay waxyaabo kale iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xiray adduweynaha meel kasta waa laga ogyahay waxaa kaloonu mahadcelinaynaa dhammaan xukuumaddayda somalilan ugu horreeyay madaxweynaheena somalilan muuse biixi cabdi iyo dhammaan maxaafid macaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay siideynteeda dhammaantood aad baan ugu mahadcelinaynaa saxaafaddana sidoo kale ina fihimi ugu horreysana aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaantiin aad baan idiin salaaminaa meel walbood joogtaan intii niyadda nooga soo ducaysay intiina garab taagnayd gidiginba mahad baan idinka celinaynaa insha allah wa khaalid yuusuf xasan fantastic telefishinka somali cable odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka hiiraan ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalka soomaaliya kursi xildhibaan oo ay sheegeen in laga horay looga wareejiyey deegaankooda in lagu soo celiyo wariyeena maxamed cabdi baadil ayaa warbixintan magaalada beledweyne nooga soo diray odayaal waxgarad dhallinyaro oo ka soo jeeda beesha jidle islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay magaalada beledweyne caasimadda gobolka hiiraan ayaa dowladda soomaaliya waxay ka codsadeen in dib loo soo celiyo kursi deegaan doorashadii istaay gobolka hiiraan oo la geeyo gobolka shabeellaha dhexe gaar ahaan magaalada juwaar odayaasha ayaa madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xasan cali kheyre waxay ka codsadeen in dib loo soo celiyo kursiga annaga haddii nahay beesha jidle ee gobolka hiiraan ku nool waxaa waaye kursiga aan ku leenahay dowladda soomaaliya hal xabaanba ku lahayn gebigaynaba waa ku bahdilnay kii asiga ahaay yaa haddana waxaa dhacday in lacag a v c ahaan gobolkii shalay laga doortay meelaan ahayn haddana waa lagu qoray laleeyahay waa howl soo korortay oon la arki jirin wax la arki jiray ma aha kursigaas oo kursi gugundhabe oo kursi jidle ee kuraastii asiga gugundhabanimada oo kula jirayna ay taallo gobolka kaayniina la leeyahay yacni sida lacag a v c ah meel loo tuuray nama qabataan leenahay nama qabato waxaan leenahay kursigaas waa kursi gobolka hiiraan in lagu soo celiyo cid allaaliya ciddii qusayso arrintaas ay maanta ay fudayd ku gelin maanta kursigaasna waa kursi gugu dhaba esaas kuraastii gugu dhaba loo keeno waxaa kaloon ku darsanaa ugaaska jidle xamarow jooga ugaaska jidle ugaaska jajeele kan baada cabe kursi waa kursi gugundhabe in kuraasta gugundhabe lagu soo darana ayaga ugaasyada duubabka aan faraya waa kursi gugundhabe annaga haddaan nahay beeshii hiiraan kursigaas waa in hiiraan lagu soo celiyo beledweyne lagu soo celiyo xafladan aan u dhignay juhdigan loogu bixiyey in xisaab naga maqan oo hiiraan laga lahaay inaan baadi goobno waxaan leenahay annagoo ah magaca gugundhabe beesha jidle annagoo ah kursigii aan ku lahayn gobolka hiiraan in la bedelay oo la yidhi meel kale la geeyay taas aad ayaan uga qiiroonnay aad baanna uga xumaanay wax aan u dul qaadan karnana ma aha wax aan mataqaanaa yeeli karnana ma aha waxaan leeyahay inta haddana maqlayso oo madaxweynaha soomaaliya uu u wan yahay ra-iisul wasaaraha uu ku xigo xildhibaanada soomaaliya ay ka mid yihiin hir shabeelle ay ku jirto madaxweynaha hir shabeelle waxaan doonaynaa annagoo ah beesha jidle kursigii aan ku lahayn dowladda soomaaliya gobolka hiiraan dowladda hir shabeelle khaas ahaan gobolka hiiraan beledweyne kursigii aan ku lahayn ee intaasoo qarni aan doorasho ka gelaynay in maanta la yidhaahdo waa la bedelo waxaa loo bedelay meel kale waxna anfaca maaha waxaan yeeli karana maaha waxaan u dulqaadan karana maaha intay khusayso oo hadda aan magacaabayno madaxweynaha uu wanyahay ra-iisul wasaaraha uu ku xigo xildhibaanada soomaaliya ay ka mid yihiin madaxweynaha hir shabeelle uu ku jiro waxaan doonaynaa kursigaas meeshii laga lahaay in lagu soo celiyo magaca beesha jidle khaasatan dhallinyarada beesha jidle waxaa nasiib xumun ugu noqotay halkii kursiya maanta soomaaliya aan ku lahayn in la yidhaahdo jowharaa la geeyey taas midaan yeelayna ma aha waxaa halkan baaq uga dirayaa dowladda federaalka uu madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ugu weyn yahay
oo ku xigo ra'iisul wasaare qeyre madaxweynaha Hirshabeelle ugaasiyada gobolka Hiiraan beesha Bugundhab qasatan baadacada iyo Jijeele waxaas waxaan u dulqaadan karnaa ma aha mana yeelayno wixii kiimaadana mas'uuliyadeeda waxa qaadanayo dawladda federaalka ee dhexe waxaan halkan baaq ugu direynaa dawladda federaalka Soomaaliya aan madaxda Hirshabeelle ugaasiyada beelaha hawiye ugaasiyada Gugundhabe dhamaan intii reer Hiiraan oo maanta micnaha reer Hiiraan oo na taqaana waxaan leenahay hadii aan nahay beesha Jidle waxaan ka cabanaynaa kursigii aan ku lahayn dawladda federaalka Soomaaliya oo 37 kursi ku dhex jiray oo 5 kursi oo Gugundhabe ka mid ahay ayaa maanta waxaan nala barayaa in marba meel la geeynaayo sida Koonfur Galbeed iyo meela micnaha kursigaas aanan laga lahayn kursigaas deegaan doorashadiisa waa Hirshabeelle waa baladweyne waxaan fariinaa inta baaqan oo qusaya kursigaas uu lagu soo celiyo deegaan doorashadiisi hore loogu doortay waxaan codsanaynaa dawladda dhexe oo madaxweynaha uu yaryahay asu weyn yahay oo uu yaryahay baarlamaanka intaa waxaan ka codsanaynaa haddii madaxdanada ay yihiin dadka ugu sareeya iyo madax meel kasta la saar xamalada ay yihiin waxaan codsanaynaa kursigaas in lagu soo celiyo deegaan doorashadiisi waa Hiiraan waa baladweyn waa Hiiraan waa baladweyn jilaha waxaan u sheegaa nin walba oo damac ka soo galo meel uu joogabo meel uu joogabo waa u furin cid la galayaa male waa doowal waa ku soo qayb galka doorashadiisa hadduu ku guuleysto asa iska leh annagoo ah beesha Jidle degan gobolka Hiiraan waxaan baaq u direynaa ama aan ka cabanaynaa kursigii aan ku lahayn dawladda federaalka ee ay ahayd deegaan doorashadiisa gobolka Hiiraan baladweyne ayaa waxaa maqal nagu in marna la geeynaa Koonfur Galbeed marna Shabeelaha Dhexe marka waxaan baaq u direynaa inta ay qusayso mas'uuliyadaas kursigaas waxaa iska leh beesha Jidle weeytaan iyo mudaracde oo hadda fadhigan ku idil waxaan ka qeyroonay oo meeshii ka dhacay waa waxa hadii Ilaahay naga hadalsiyay waa wax raadkii la gafiyay raadkii hadii la soo qaado loogu iman lahayd meeshan hadii Ilaahay raaho kursigaas sidii banooniga kubba meel lagu tuurayo waa ina meeshii laga askumay waa gobolka Hiiraan waa magaalada baladweyne waa in lagu soo celiyaa hadalkooda yaasha ayaa imaanaya xilli dhawaan wax garad odayaal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho iyo caasimadda Kenya ee Nairobi waxa ay dawladda Soomaaliya ku codsadeen in dib loo soo celiyo kursiga deegaan doorashadiista ee gobolka Hiiraan sidoo kale beesha Jidle guudhaba ayaa waxay war saxafada cabasho u direen guddiga diyaarinta xeerarka dhameystirka sharciga doorashooyinka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudoomiyaha madaxa banaan ee doorashooyinka madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad federaalka Soomaaliya waxayna ku codsadeen in dib loo soo celiyo kursiga deegaan doorashadiisa gobolka Hiiraan maxamed cabdibaadil Soomaali Cable TV Baradun warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable studio uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta anigoo nadaara ayaa idin la socodsiinaya inta aan mar kale kulmayno sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh